kulanti habboon daawadayaal ma mar kale ku soo dhawaada barnaamijka hanaqaad oo aad ka daawataan telefishinka c b a barnaamijka waxaan ku soo qaadanaa arrimaha dhallinyarada inagu kaga hadalnaa dhinacyada kala duwan ee khuseeya arrimaha dhallinyarada sida horumarka shaqooyinka kala duwan ay qabtaan iyo sidoo kale rajooyinka iyo caqabadaha soo wajaha noloshooda inta ay ku jiraan waayaha dhallinyaronimada toddobaadkan barnaamijka waxaa igu martiya yuunis cabdiraxmaan jaamac oo ka mid ah dhallinyarada ku nool magaalada hargeysa oo dabcan aragga naafo ka ah yuunis toddobaadkan waxa aynu barnaamijka kaga waraysan doonaa waayihiisii hore ee noloshiisii hore intii uu ku jiray waayaha waxbarashada intii shaqada oo dabcan uu shaqooyin kala duwan soo qabtay yuunis marka hore waan kugu soo dhaweynayaa barnaamijka hanaqaad bal ugu horeyn waxaan jecelahay inaad faahfaahin aniga iyo daawadayaashaba naga siiso bilowgii hore ee noloshaada iyo sidii aad aragga ku beeshay mamar waad mahadsantahay walwaldhe waxay adiga iyo bahda codka barigan waan insalaamaya dhammaantiinba markaan su-aashada usoo noqdo sidaad sheegtay magacaga yuunis cabdiraxmaan waxaan ku dhashay magaalada hargeysa xilli ku siman sanadii 1999 waxbarashadaydii halkaasan ka bilaabay laakiin markii aan jiray muddo ku siman 9 bilood qiyaastii ayaa waxaa dhacday inaan xanuunsado markaa waxaa lay geemi kamid a isbitaalada magaalada hargeysa dhakhtarkii lay geemi markaa wuxuu sheegay inay kanaacayso sa daraaddeed hooy way isaga timi marka hore waayo waxaa jirtaa inta badan dadka reergii soo yaqaanaane sheeka tiraahdaa sheekh madar baalaho naxariista hargeysa uga duceeyay kanaacada iyo maska iyo wax lamid a marka hooyadu tii ka qiyaas qaadanaysa ku tirteen iyo hargeysa oo kale maan bixinay kanaacada xagee uga timi markaa wuxuu ku yidhi adoonaa cilmigeediila kanaaca haysta way isaga timi kadib markii dambe markaa dhakhtarki hadana dib baa laygu soo celiyey marka xaaladeeda sii xumaatay kadibna dhakhtarki marka wuxuu igu mudayey irbadii kanaacada marka qiyaastii markay 10 bilood kasi meelaha igu jirtay aan kooma galay koomadii markaan kasoo waxaan markaa ku jiray muddo ku siman 7 habeeniya 8 maalmood markaan kasoo kacay markaasna aan kusoo kacay adu dhakhaatiirti leegii marka waxay xaqiijiyeen in irbadu ay jixii dadeer ay kasoo qaaday oo sumaysay maadaama dadeedu yaalay difaaciiguna hooseeyay in ay keentay inaan koomada galo markaa muddadaa dheer aan lagu baraarugin inay irbadu dhibkan gaadhsiisay markaa saasaan aragga ku beelay wixii intaa kadib markaa noloshada caadiga ahayd baan ayaan sii watay waxaan sidoo kale dhameeyey jaamacad 2019 digrii kuwaad ka qaatay waayahay yuunis markaad kasoo gudubtay waayahaas hore dabcan waxbarashada ayaad bilowday taariikhdaad bilowday waxbarashada iyo bilowgii hore haddii aad nooga waranto waxbarashada waxaan ku bilaabay da qiyaastii meelaha 4 sano jir meelahaasan ahaa markaa waxaa lagu daray mid ka mid a malcaamadii xilligan magaalada ka jira malcaamad looxdii ahayd oo lagu dhigan jiray khadka iyo looxa malcaamada muddo waxaan dhiganayay qiyaastii 2 sanoodan filayaa meelahaas kadib waxaan u wareegay madarasad kale madarasadiiyadna sanad baan dhiganayay markaan ugu dambeyn madarasad kalean u wareegay oo tii saddexaada taasna markaa qur-aan ka dhameeyay 2019 meelahaasaan filayaa mise 9 kadibna waxaan u wareegay markaa waxbarashada dugsiga hoose dhexe iyo sare waxaan ku qaatay macad islaamiga shareecada lagu dhigto oo sunna la yidhaahdo ku yaala sunnaha hargeysa gaar ahaan xaafad xeraawr kadibna 2015 markaan macad ka dhameeyay waan galay kuliyadda saxaafadda college la yidhahdo slem college kadib halkaasaan ka qaatay shahaadadii koowaad ee saxaafadda diploma ahayd muddo 6 bilood la dhiganayay sidoo kale 2017 waxaan idna ka qalin jabiyey luqadda carabiga oon diblom 2 sanaa ka qaatay jaamacadda markaa waxaan galay 2016 dhammaadkiisii kadibna waxaan dhiganayay ilaa 2019 digrii kood waxaan qaatay 2019 bishii 9aad 2020-keedii waxaana ka qaatay xiriirka caalamiga iyo siyaasadda arrimaha dibadda sidoo kale waxaan hadda dhigtaa digrii labaad oo ah kuliyadda la yidhahdo public administration ama maamulka iyo maaraynta xafiisyada dowladda oo aan ka dhigtay macadka shaqaalaha dowladda siyaasadi loo soo gaabiyo adu waxbarasho kaloon bilaabay way jirtay laakiin maan dhammaystirin digrii kaloon bilaabay waa jira oon kan marwada bilaabay oo lowga ahaa laakiin waxay ii suurtageli waa inaan wadawado waqtiga master iyadana waan bilaabay lakin waan iska xidhiidna ugu dambeyntay marka nidaamkii waxbarasho si kooban nidaamkaasu ahaa waayahay yuunis waxaynu ognahay dabcan maadaama aad aragga naafo ka tahay waqtigii hore waxbarashadaad bilaabaysay dabcan
عقدو كلا دوون با سوو جها قفكا عقبادها سكو سوو جهاي يران تادي وحبرشة دا مركاد بلابي سي مادام قوري أدك إيماني سي وقول وحبرشة أتكي سي عقبادها س محاندو قشي كرتا عمرو وارم وحبرشة دا عقادو يلا دا وحبرشة دا ينرشة قبية دا وعقادو دا تحاسو الشكلات لكن والله انت بدن مركا لقاها اللي هي شخصية دايدا وعضو حوما لعام قف كل شو ميادا وسقال بلدان تريد سقال بلدان قف وحوما كالا قرانيه المير سادرا ديد ان وقتها هوري ان ارقا بيالي وحو يفذي ان ان رشد سي دبيعية وقتو عادية او دولو عن مركا قار عقابضو ان لكل مو ما يوحيوات كذن لكن هادنا هادي ان ايقو يمن لحي حالة ان ايقو ما دو سنتشرا ما كابضان با ويكالات كان لدينا لكن انا برشه كوارن قاده بدن يمين شري غوبه تيكتان كوادن قطورت انت وراء برايمري الى سكندري ان غوبته كبرني حافظه كم يفوقين لكن مركان برايف تدو سو كنت بي صحافه دي غنيت صلاحان با سوق ان كو قصر انا ماضو صدر عدد بشهور سي ان بان سراجنا وشارنا هاي مركا ويلك مركان اركين وحوغا دبيغا ترسنيو ودو قادن كروي ما دائما وصل وارس كفصحي مددي كار سنيد دبلوم طلاب رياضه هيد عمركي ان نو جاي استحبلت بلا ديغني مركا استحبلت كل يار سنه ان لو بلا دم مركا انا اسكو في لاده وتيجي تشري كليجي بس كان حفتك سو كرا تشري بس كو حفتك قياس تي وجرا ميلها تدور دغه في اليوم يلا حظ انا بس كسو راي تشري مركا سوق كي دغه تشري غوبتا بس كي يو غوبتا ان كولج كن حسكو تشري قياس تي 3 دقيقه ميلا حظ انت انا اسكي من تشري حدونا كسو نقون تشري انا اصحاب الصور عني سو دويان أحسن هذيك لنا بس كسور عاجل دي بس ولا بنتري كان عادنا سيس اللي جينا بس بنكو تيجي تري إن كاستومر مركب قارن تكسر عاجل لكن أنت بس بنكو تيجي تري لكن إذا كان عادو كدونا نحن نعم يدي هرة ما أحب رشة ذي كلاي وايو كان أصحاب بنكو يا شيء أصحاب تحسنا ما يسور عاجل ني سوق هذا شرتي أما أنه تكسر الرعاج شرني بون عادو ما تعلنيو لما أنتود كارهان ان جماعتي سيو مصطفى ديري عدريش نور وعايسون هل كان كسلامي سنو هدا حلدي بان قولها ديان كيد دقمي دي بربراء يس دو كالي كاسي هادين عبدي يا صحاب كلاو ترى بدن ديق احمد علي يا صحابي كمي دين مركا صحاب تاسان انت بدن سوري عجرني لكن عقوضاق بدن وحيا دن وارن سيدا تشكتي تيجتين كا قوبتو حبر الشدا ما دام مقادر باوكتو هادوك بدن تهي سحمد لكن استيوانا قولي وحبكو ما نقون انك استوي جرين شلك خوان لكم من لكن هذا النسيب أنا جو حقه على شيء جاي ومسوق هذا. إنواي وقت كسوق دو بتاع قبضة حاس وقت جي هراء دوسي حاصل هي كيس ربع. طبعا شام عدد بالوضي. سيدا نقول نهينا شام عدو وكد وانتهى مركا قياس ده دو بات كرانسة. شام عدة ويه شام عدة متشرين يقع قبضة أجار وكد وانا كوي هراء. والله مر عقده وبدون حياة ما في ليا لغته وغيو. لقد حبرني برايمري لا سكندري علي بهيت لكن مركي انا سوري جامعه لقد احسكو الانجليش سادر لو حكو قصبر انا انت غير نت تورا مسترو ان او لكتر انجليش ولا كوتشيدنيا مع الانجليش وحكو شرحايا ادو هذا ضح تشيدني انجليش ولا كوتشيدنيسا لا يا مركي قاص ما كوتشيديسو لكن وحق قصبا دانك جامعه يا الانجليش وبذي هي حتى بوات انجليش بكو قرين سادرتيت anku qasbanayna marka booska banaanaaday buuxiyo marka aqoon ugu badan iga gaad min taa luqada ayayna si wanaagsan waan ka gudbay maana inkastay waqti ku qaadatay sidoo kale aqoonta kale jirtay waxay ahayd in de maad marka loo eego korsadan qadan jiray inta badan wax la xifti karo badnaayn waa xadiis iyo fiqi iyo siiro ama taariikh iyo xalmada laakin kan waxa lagu dhigayaa tusalahan maadooyinka duwan logic ba kamida oo falsafad iyo xaqiiqo baranayso dema hifti kartid tiina si guud uga bixisa konsepto yani laakiin aristotle wuxuu yiri iyo socrates wuxuu yiri iyo john locke waxay raadeen ma hifti kartid marka en maadaama nidaamku isbedelay oo nidaam hifti markii hore aan maadaama aanu ku tirsanaa hifti inuu isbedelay waxaan ku qasbanaaday marka inaan isku deeran talaabooyin kala qaado inta hore aad labada sifteri hore waxa isku deeran casharka markaas oo dhiga dib u akhriyo hadan cid la raadsado لكن نسيب ناق ما دام فكر كان قاطع وها فكر كان هو اسمه ده علوم تنا يسقى سوشيال ساينس كام علوم تبل شدة وحيس صرت قلني مرة كان عن شيء جاي تبدأ عن كونسب كقاطع عن حفظ لي قريبين أو سيدا كونتي كده حساب توك على حال حلو جيم لبط هاي أنا يعني قريبين أتصور حفظ لكن وحيو كونسب جودي هاي
مركو لا دو ارستوتل وحو كيري موضوع نوع عاسا اما جون لوك فلسفه نوع عاسا وحو جيديو تفسيرات كبخينيسو ان تاع قديدو عقادات كلا هيد او ان كونسو كلا قبصدا وقت بي هيديتنا انا وحي فكر قلت كقاتو ان لكن انا قدامي تو كو ليستي ا وحكى لو جري ان اسمها قولي سو عقادات بها وهي قوبتن حكو ديغان جيما كار قوب اسك عادي هيد اسم عاديه لكن جماعه دو طبق هيد een degan haa iga fogaay maxaa la dhaadayay oo waliba new generation waxaan diganay qaybta waxaan ku dhigan jirnay sanadkii horan filay mise labadii sano hore waxaan ku dhiganay qaybta compass-ka ku yaala istanka boydaha actisa inta aragtay waxa garanaysa halkaana boydaha aad ugu badan samagaca ka muuqata marka qar khatarta ku galeysa adiga qudhaad ama boydu soo baxaysa la kulmaysa ama mid istanka si galeysa marka dhismaha qulis madama dabaqa haysay qulis caqabadiisu lahaa laakiin adu ugu dambeeyay wala qabsaday waana ka gudbinay si banaanka way waxa xustay caqabada ku haystay markii jaacada gashay qayb ka ahayd in luqada ingiriisiga horena luqada carabiga wax ugu soo baratay inta badan jaamacadaha wadankeena marka laga hadlayo caqabadaasi dad badan baa sheegtay arday badan baa sheegtay in caqabadaasi haysato madama muddo kooban ay ahayd horena aanad luqada focus badan iyo dirad badan aad u soo saarin bal haddii uga faa'iideysa ardayda hadda ku daawanaya sideebaad uga gudubtay caqabadaas ka haysatay luqad ingiriisiga muddadaas koob wallahi umar wort wax laga yaabaa dadku inay ku kala duwan yihiin fahanka fikirka maxaa la dhahdaayay xiftiga akhriska xataa qudhiisa iyo dhageysiga intaba laakiin waxa dariiqada ugu badan ee uga gudbay waxay ahayd waxaan xoog saarnaa luqadda dib u soo dhiso walow aanan baray rasmi ah gelin laakiin ana iska xisku baray inay noqoto inaan luqadda wax ku dhageysto wararka haday noqoto in dokumentary badan ku daawado haday noqoto buugaagta leftigo inaan dib isku dayan dib u akhriyo haday noqoto oo cidii akhriya san raadsan dib yani english law leego akhriyo oo kala salaxba marka wixii kalmada en iyo dictionary leftigiisa walow aanan dictionary marka ma xoog saarin laakiin dariiqada ugu badan aan wax ku barto waxay dhageysi iyo maxaa daawasho aan kula yani dokumentary madama muqaal yihiin ayaan jeeda marka ardayda waxaan kula talin lahaa inay xoog saaraan in qofku isagu iskiis ku dhiso ki barayfti leeyahay ahsan laakiin hadana inaan barayfti isku halaynay oo ku daro deemka dunida waxa lagu xafiday internet marka youtube ku qortaa kaaxiga ama buugaad la istaagtaa kaaxiga oo akhriyo dad fahmi wada youtube ku qoreysa marka luqadaad ku wareegsato waad ku baran kartaa salaan english to arabic ama english to somali waad ku helaysa walow aanan xilliga english to arabic ku baranin laakiin hadana ku baran lahaa laga yaabi lahaa intan kaga sii wanaagsanaan lahaa laakiin madama uu intaan u baahnaa yahayd inaan xorashada target ka saaro waxaan barinayaa siyaasad ahayd inta badan wax xoog saaray inaan dib u raaco taariikhda iyo dokumentariyada iyo dhageysiga wararkii wax lamidka way dabcan jaamacaddii waa dhamaysay waqtigaas maalintii jaamacadda ay dhamaatay dareenkaagu sidee buu ahaa wallahi umar runta fiicanay dadku inta badan wax laga yaabaa inay qanjibin macna badan ma samayso laakiin aniga macna saasay miyay samaynayn حتى waxaan xusuustaa udiyagowiga marka laga hadlayo aniga iyo marka loo eego dadka kale aan ama asxaabta ahayna ama qalin jibini leftigo isku shaqo maanan ahayn waayo anu subaxan berito la kala qalin jibini habeenkii waan shaqaynayay shaqo caadi iskaga jiray waxaan iska soo rawaxay ilaa qiyaastii labadii habeenimo meelahaas waan shaqada kasoo rawaxay waan iska seexday subaxii todobaad waan iska kacay iska labistay iska tagay marka qalin jibintu aniga macna saasi email sameynayn ma kuma oran karo farxad baan dareemay iyo dareenno caasa jiray iyo horta dee si marka loogu farxay waayo dee hayaan muddo soo waday baa soo dhamaaday oo ugu yaraan natiijo ka hayaa inaan shahaado ka qaatay laakiin ani imu sameyn macnu dadka kale u sameyn ma garan karo macnu dadka kale u sameyn laakiin intu ogaalkii amaan ka maqlay dadka kale markaan wareysto dee waa maalinka ugu farxadda badan wax lagu odhanaya maalinkiisii ama waa maalinkeedii waa kan marka laga imaado qofka marka laga hadlayo maalinka arooskiisa ama laakiin waxaa la qunjinoo maalmaha ugu farxadda badan laakiin aanu macnay iyomuu sameynayn si iska caadiyan ayaan uga qayb galay caadiyan uga soo baxay waxaanu arkaaba inuu hawl ahaa inaan ka seexdaaba ka dhaweytay layahay dabcan marka jaamacadda ka baxday shaqad bilowday adigoo xataa jaamacadda laftigeeda ku jirayna waad shaqayn jirtay shaqadii ugu horreysaad qabatay iyo haddaad nooga waranto shaqadii ugu horreysayn qabtay waxay ahayd waxaan ka hawlgalay televishinka star 2017-kii bishii labaad 14-kii ka shaqo bilaabay 14 February xilligii ku jacaylada xusaamaan oo shaqo bilaabay maxaa la dhahdaayay markaa star waxaan ka shaqeynayay muddo qiyaastii sanad ku siman ama 12 bilood meelahaas waxaan ka tagay bishii koowaad 2018-kii
marka sanadkii aan ka shaqeynay waa run jaacadan ku jiray sanadkii ugu horeeyay jaacadan waha walaahi sanadka wax badan baan ka bartay sanadkan toobar badan ma ku soo qaatay marka laga hadlayo shakhsiyadda isbedelkeeda dhismaheeda iyo sidoo kale dulqaadka laftigeedaba waayo shaqada waxay soo galaysay mararka qaar toddoba subaxnimo ilaa subaxnimo waxaan ka bixi jiray shantii iyo barka meelaha oo jaacada waxaan geli jiray lixda ama shantii iyo afartan marka qaar adoon soo qadayn baad ayaad shaqada ku shaqeynaysaa haddana aad jaanadii u tegaysaa ama adoon subaxii soo quracan baad soo baxaysaa warbaahintana iminka waxaa laga yaabaa inay ka duwan tahay marka looga xilliga waayo xilligaa aanu goobta ugu badan ku qornaa waxaad studiaha maraa madax barnaamijyada ahaa iyo maraa madax qaybta aflaamta documentaryada ahaa iyo markaan wariyaha caadigaaba ahaa newscasterka aan wararka soo saari jiray marka maadaama studiaha ku qornaa dee waxaa qasad inaan horow tago si wixii war soo dhaca aan uga warhayo ama kuwadiyada noqoto ama kuwa dalka ha noqoto mar waxa jiray aan si kooban ugu shaqeyn jiray qeybta dafterka laakiin aan si rasmiga laygu magacaabin laakiin aanaan isxilqaamin studiyaha ka caawin jiray asxaabta wixii luuqada layga baahdo ama luuqadaha qalaad ha noqoto ama soomaali laftigeed ha noqoto marka sanadkaas waxyaala badan baan ka bartay oo dulqaadka ugu horeeyo iyo maxaa la yidhahdaa samirka iyo waxyaala badan marka wallahi sanadkaas si marka looga sanadkii igu adkaa inkastoo sanadku ka adkaa uu jiray oo weliba sanadkaas maaha bilow kooban bay ahayd dhowr bilood bay ahayd afar bilood bay lahaa laakiin marka shaqo ahaan laga hadlayo iyo waxbarasho sanadkii ugu horreysay bay ahayd markaasaan ogaaday marka inaan anoo wax baranay shaqeyna karo shaqooyin kale iyagoo aan qabtay way jireen shaqada koowaad haddii aynu ku bilowno markaad shaqada bilaabaysay dabcan waynu ognahay dadka laxaadkoodu kala dhiman yahay waxay aad uga cawdaan in caqabado badan ay ka soo gaadhaan markay shaqa raadiska yihiin shaqada ugu horeysay ee aad bilowday qaab noocee baad ku gashay cumarow taa shaqa raadintu waa run ma odhan karan laxaadkoodu kala dhiman yahay oo keliya ku kooban tahay laakiin dadka kale oo dhan way ka wada siman yihiin gaar ahaan marka laga hadlayo saxaafada inkastoo suuqa shaqadooda iminka uu mushkilad badan yahay lakiin saxaafada marka laga hadlayadna waa mushkilad kalea jirta waxaan shaqo raadinayay 2016 oo dhan sanad dhamaystiran baan shaqo raadinayay telefishinada magaalada ku yaallay intaa xilligaa jiray waxaan u malaynayaa malaha waxaanan tegin un mid aanan tele ma jiraan filaya telefishinada wada tegin ilaa ka dowladda inaan dhaho intooda badan ficilantayga kaga noqda waxaa iminka boos nagama banaana iyo waanu kula soo hadli iyo waxaan dhaamin laakiin waxaan xasuustaa warbaahinta dowladda markii aan shaqo tegay aan islahaa warbaahintooda yacni ugu macquulsan ama shaqo ka heli karto ama ugu yaraan xataa de maadaama dowladdu ay leedahay lagu tixgelin karo inaad naafatahay agaasimihi xilliga haystay oo haddana nin ganacsadaa ah iminka ayaa markaan la xidhiiday markaa wasaaradda faafintu haystay ayuu ku yidhi niyow shaqo waan ka xumahay kuma siin karo sababtoo ah maadaama qof araga naafo ka tahay nalama shaqeyn karaysid waayo inan baa nala shaqeeya kaasa nolaal dhib ku qabnaa marka adigu nalama sii shaqeyn karaysid marka anaga kii hore la yaabana adigana kuma qaadi karayno saa daraadeed waad iska raali ahaanaysa marka waqtigaasaan go-aansa marka inaan shaqada horta dib u dhigoon jaamacada bilaabo kadibna adoo anoo jaamacada markaa dhiganaya ayaa waxaa dhacday wiil aan isku klaas ahaa marka aan collegeka dhiganayay ayaan ku kulanay jaamacada wiilkan is horeysanay kadibna waxa uguriniya televishinka starba boosasha shaqa ka banaan yihiin imtixaan baa loo galaa hadaa imtixaanka kusoo baxda waad galaysaa haddaa kusoo bixdana dee waa nasiibka kadibna waxaan ka qortay marka nambarkii agaasimaha allah naxariista xilligaa waxaa agaasimaha maxamed baashi xaji xasan allah naxariista kadibna waan wacay markaan garacay wuxuu guri niyo si wanaagsan isku keenkeen oon is aragnay wuxuu guri waa rabaa si fiican dee wixii aad adigu keensato mabaa dadka la qabtaa haddaad adigu imtixaanka kusoo baxdan waad shaqa galaysaa haddaad ku dhacdaan waxuu kugu dari maayo markaa imtixaankii waxaa lagu gelay marka qof mawduuc u xiseynayo hadduu xiseynayo inuu noqdo newscaster ama qofkan studiyaha soo fadhiista warka soo tebiya uu kaasu ku gelayo labo qodob qodob been abuuro qof isagu sameynay yani markaan kuleya been abuur qof isagu ikhtiraacayo mala awaala oo la doonayo inuu buuxiyo shuruudo dhowra ay ka mid yihiin yacni dariiqda soo jeedinta isku xidhka taariikh ahaan waxaa inuu yahay wax cusub iyo nidaamkii loo maray iyo ciddii ka falcelisay iyo qodob caadiya iyo sidoo kale aduu qofu doonay in barnaamij soo saaro markaan labadaba waan doonayay marka hore qorshaga barnaamij soo saaro ahaa laakiin markaan arkay fursadda newscaster inay banaan tahay ama soo jeediyaha warku baan taana ku darsaday kadib imtixaanka waan galanay si wanaag waxaanu kusoo baxnay laba qof oo keliya waxaanu ku tartamaynay ilaa 8 qof aan filayaa aniga iyo nin kale maxamed suldaan la yidhaahdo oo markii ugu dambeysay turkiga joogay ma garan karanka meel u joogayn kale waan salaamayasna meel kasta joogo ayaanu kusoo baxnay kadibna saasaan istaarkaga shaqo galay marka nidaamka shaqo laay u adkaa iminkadana waa degyahay laakiin haddana aduu sanad kadib ugu dambeynta waxaan ku guleystanaa shaqa bilaa waa yahay
marka shaqooyinka laga hadlayo warbaahinta shaqadeeda waxaa la tilmaamay inay tahay mid adag. Dad badan oo ka shaqeeyana waxay ku tilmaamaan shaqooyinka ugu adag inay kamid tahay. Adiga sidee bay kugu fududaatay inaad waxyaabo badan samayso, barnaamijyo badan soo gudbiso, dabcan warbixino badan iyo warar badan baad samayso? Marxalad nuceeya ama tallaabo nuceeya baad kaga tallaabsatay bay kula tahay caqabadahaas jira? Niyow, horta warbaahinta marka si loo igu adagto waa run, oo waxaad baadhaysaa war. Haddana marka waxaad hubinaysaa inuu dhab yahay, haddana marka hubisa inuu dhab yahay waxaad raadinaysaa dariiqadii ciddii ka falcelisay iyo qaabka uga falcelin lahaayeen. Haddaanay jirinna waxaad siinaysaa fursad ay kaga falceliyaan. Tusaale ahaan, haddaad samaynayso kala wareysiya ama dood ama wax lamid a, warka qudhiisan tafatir buu baahan yahay, yara raac iyo in la hubiyo dariiqadu ku yimi iyo qaabku ku yimi iyo cidduu ka yimi inuu sax yahayin kale. Marka saa waa hawl badan tahay. Laakiin ama waxaan arkaa inay jiraan mawaadic kale oo ka hawl badan marka warbaahinta laga hadlayo, oo dhakhtarka oo kale, xisaabiyaha oo kale. Warbaahintu waxaad inta badan ku shaqeynaysaa ma aha wax kaaga baahan in maxaa la yidhaahdaa aad maskaxdaada uga shaqeysiiso, yacni inaad xal raadiso. Mararka qaar way kalifaysaa, laakiin inta badan waxaad sugaysaa dhacdo. Dhacdadaas marka ayaad raadinaysaa dariiqadaas ku xidhan tan iyo tu horeo dhacday, ama xidhiirka ka dhexeeya, ama cidda dhacdadan samaysay inay dhacdo hore samaysay iyo wixii la midka. Laakiin marka laga yimaado taas, waa arrin way adag tahay. Laakiin anu dariiqada ugu badan aan umaleynay inaan uga gudbi waxay ahayd horta shaygan xiisaynayay buu ahaa, kuna abuurnaa kalgacalkeedu laabtada ku abuurnaa. Saa daraaddeed uma arkaynin wax dhib badan inay tahay, hadday noqoto xataa barnaamijyada investigationka ama baaritaanada oon xataa qaarkood isku dayay, inkastoo aanay suurtagelin aanay nuurka arag oo ay gacan kale ku dhacday. Laakiin waxaan sheegan maadaama shay aan xiiseynay u yahay, taasay fududeynaysa marka inaan uga gudbo. Laakiin waxaa jira dad badan oo u arka inay dhib badan tahay. Qofku mar haddaanu sheegan aanu ahayn sheegaad xiiseynaysay, waa run mushkilad bay kugu noqonaysaa. Xataa inaad kamarada soo hor istaagtaa waqti kugu qaadanaysa inaad hadasho. Laakiin markuu yahay sheegan sheegaad xiiseynaysa, tababarada aad qaadatayna ay yihiin tababaro in un wax ka anfacay, walow aan ogahay in warbaahinta Soomaalida aanay haysan tababaradii loo baahnaa ee lagama maarmaanka ahaa inay qaataan. Laakiin haddana tababarada aan haysana ay yihiin kuwii lagu soo hor istaagi lahaa kamarada, qod wax ku sharxi lahayd, aad fikrad ku gaadhsiin lahayd ciddaad doonaysa inaad gaadhsiiso. Way fududahay inaad gudbiso aragtida doonaysa inaad gudbiso. Waayahay, markii aad bilowday shaqadii koowaad, dabcan waad ka tagtay goobo kale aad ka shaqeyn jirtay oo saxaafadii goobo kale bay isugu jiray. Waqtigan hadda aynu joognana waxaa la tilmaamay qof markuu doonayo inuu wariye noqdo keliya inaanu u baahnay inuu TV ka shaqeeyo, laakiin siyaabo kala duwan oo dabcan wax loo soo gudbiyo ummadda aad ugula wadaagi kartaa jira hibooyinka kugu jira ee warbaahineed. Ma samaysaa siyaabahaas kala duwan? Haddii aanad samaynsa, mays leedahay bilow? Mara waa run weliba dunida, maadaama caalamka ku wareegay internet waxaan baraha bulshada ama social media la dhahdana uu door xoogan ku leeyahay. Iminka warbaahinta caadiga waxaa ka badan ba tan lahaa citizen journalist ama warbaahinta shaqsiga ah. Anu dariiqooyinka dhowr jeer waan sameeyey, walow aanan si taxanaha usoo gudbin. YouTube baa jira, aan filayo taxanihii aan sameeyey mala rabdaan tu kii ugu dheeraa oo kaga hadlaya aasaaska jamhuuriyadda Turkiga cusub iyo qaabkii loo aasaasay iyo dhacitaankii boqortooyada Cusmaaniyiinta. Waxaa kaloo jira mararka qaar inaan baraha bulshada Facebook iyo meel lamid wax kusoo gudbiyo, laakiin waa mawduuc aan u arkay inuu bulshada wax u tarayo uun. Inta badan targetka ma saarana si dhiiliya wax usoo gudbiya ama todobaadlaha. Laakiin hadda waxaan qorsheynaya haddii Allaah wadil ogolaado inaan sameeyo podcast nidaamkan khidmadda codka, kaasoo rajeynaya inaan kusoo gudbiyo mawaadiic kala duwan oo bulshada anfacda iyo sidoo kale kuwo bulshada laftigooda khuseeya, ama qofku kaga hadlo xaalad soo martay, ama uu kaga warbixiyo arrin jirta. Marka taasan imika hadda qorsheynaya, laakiin kuwan kale ma yihiin kuwo daily ama si toosa socon jira. Laakiin marmar markaan arka mawduucaas in qofku xiisan, tusaale ahaan daraasi lasoo saaray oo kale, ama war si loo arkay oo la doonaya la saxo kale ama xaalad timi, war inta badan waxaan taagaga saaraa marka wararka laga hadlayo wararka dibadda oo wararka dalka dabalooda haya, kii televishinka qaranku tabiyey iyo kii televishinka kale tabiyey waa isla halkii uun. Laakiin dhacdooyinka ama daraas lasoo saaray tu caafimaad ha noqoto ama tu cimilada khusiisa ha noqoto ama wixii lamidka, inta badan taagaga saaraa. Marka way dhacdaa, laakiin ma tira badna. Waayahay, waqtigii jaamacadda fakultiga dhamaysay muxuu ahaa? Fakultiga jaamacadda ka dhameeyay waxaa siyaasadda xiriirka caalamiga ama waxaa loo soo gaabiyo international relationship IR ka loo soo gaabiyo. Waayahay, ma ku shaqeysay markaa? Wallaahi may kuma shaqeynin,
sababtoo ah horta fagalkan inta badan cidda ku shaqeysa dalkeen way yar tahay, goobaha lagaga shaqeeya sidoo kale way yaryihiin, goobta ugu badan filan ay banaan tahay ama yacni macquul tahay in lagaga shaqeeyo. Marka ku soo dhacaysa wasaaradda arrimaha dibadda, laakiin nasiib darro wasaaradda arrimaha dibadda lafteeda dadka kaga shaqeeya xirfadaale way yaryihiin ilaa xad. Markii ugu dambeysay 2018 waxaan ku ogaa 2 qof baan filaya keliya xirfadaale, shaqaalaha kale waxay ahaayeen dad iska kulliyadaha kale sida caadiya nidaamkana dowladda ka dhex muuqda, kulliyadaha kale accountin iyo hooyo marka soo siiyo wax lamida bartay. Marka anugu kumaan shaqaynin, hay-adna kulama shaqaynin, wasaaradda arrimaha dibaddana kulama shaqaynin, laakiin fakalkan marka hore waxaan u bartay in uu ii noqdo dariiq igu xidha nidaamka caalamka uu shaqeeyo, hadda noqdo siyaasadda, diblomaasiyadda, nidaamka militariga, sirdoonka iyo waxay lamidka ah, maadaama ay si uun isku soo gelayaan. Baan u bartay walow aan isku dayaan ku shaqo bilaabo, laakiin imay suurtagelin. Shaqo qaran bay ahayd ma filay 2020-kii baan marxaraystay, laakiin jawaabigiga maysan noqon ilaa hadda, wax jawaaba kamaan helin inaan kusoo baxay, inaan kusoo bixin labada midna. Marka taas ay igu dhowd markaana imay suurtagelin, laakiin meel kale oon kaga shaqeynaa ma jirto. Way markaan kasoo gudubno arrimahaas guud ee waxbarashada, Yunis, waxaa jirta dabcan intii intaas ka dambeysay suuqaa timaada haweenada qaar goobo kala duwan baa timaada, bas baad soo raacdaa, kelidaa baa xaafadda ka soo baxa, baska kelidaa baa soo raaca, suuqana waa timaada, iyadoo aanay cidina kula socon. Sidoo kale baraha bulshadana waad isticmaashaa qeybaheeda kala duwan, bal haddii aad si guud dhammaantood uga wada waranto, sidee bay kugu suurto galeen? Cumar, waa runtaa suuqa hadaan ku horeeyo, horta ilaa imaada ka gaadhay waxaa jira in aan ay ii fudaato inaan baska soo raaco, dad kala macaamilo, maxaa la yidhaahdaa ay u diro lacagta haddii aan saad ku sitaa ama ii dahab ama adeegyada kale lamidka ah. Maxaa la yidhahdaa goobtan u baahan aan kaga dego weliba iidan lii sheegin, maadaama la qabsaday oo waddan muddo aan isticmaaliyey. Goobtan u baahan aan kaga dego, kadibna cidaan u baahan aan la kulmo, aan hawshay soo dhamaysto, markaa dib u soo laabto, halkii aan kasoo raacay dib uga soo raaco, kaga dego halkii aan kaga dego. Marka waxaan u arkaa un inay tahay mid kamid ah nicmooyinka Ilaahay bixiya, laakiin dadaalna ku jira oo dee dad badan waxa jira naafa ah oo u arkay inaanay ama samayn karin ama bixi karin ama anay awoodin, inkastoo qofay u duruuftiisa leeyahay. Laakiin haddana anugu ilaa iyo yaraantid waxaan ku aamini jiray inay noqdo yacni qof keligii u taagan aan cidna ku tirsanaanin. Taasaa markaa ii fududeysay aan filaya iyo go-aananka aan ka gaadhay inaan anu shaqsiyan aan isku tiirsanaado baa ii fududeysay inaan tallaabadan qaado. Tan kale baraha bulshada waa run, baraha bulshada waan isticmaalaa weliba Facebook iyo baraha bulshada kale lamidkaaba. Markii hore waxaan ku isticmaali jiray computer oo program bay ugu jiray codo loogu talagalay dadka aragga ka naafada isticmaalaan, laakiin hadda waxa dhawaan igu soo biray mobile oo intii hore aan u arkay inaanan samayn karin oo aan la qabsan karin, laakiin markii aan tijaabiyey ka fududaaday intii aan moodayey. Marka hadda mobilena waan isticmaalaa, laakiin waqti hore waxay noqon jirtay in markaan fariin diray kalaan qof yeedho, qofkaas haddii qoraal ay tahayna wii qoro, haddii codtahayna codka ay furan codka duubo kadibna wii diro WhatsApp oo kale. Laakiin haddaana isticmaalna si wanaag alxamdulillah. Sidoo kale baraha bulshada Facebook oo kalena waan isticmaalaa, ama asxaabtan kala xiriira, ama warbaahinta kala duwan aan kala socdo. Laakiin inta badan qoraalka waanaan weli ilaa hadda aad isugu wanaagsanayn oo aan weli wada baranay intii loo baahnaa. Sada adeed inta badan qoraal ma isticmaala, cod baan ku isticmaalaa, ama call ha noqoto, ama inaan cod fariin duubo ha noqoto. Yunis, ugu dambeyn waxaan soo gaarnay guntii iyo gabagabadii barnaamijka. Way arag baad u tahay, waxyaabo badan iyo caqabado badan baad noloshaada soo martay. Dabcan waxaa jira dad kaloo kulamida oo iyaguna aragga naafa ka ah oo adduunyada meelo kala duwan ku nool, qaar ay waddanka ku nool yihiin. Dabcan waxay sheegtaan caqabado kala duwan, dadkaas maxaad talaahan usoo jeedin lahayd? Horta cumarow, maxaa la yidhahdaa qofka, waxaa la yidhahdaa macalinka ugu wanaagsan waa waqtiga. Marka anugu intaan waqtiga ka bartay, intaan goobaha kale ka bartay, intaan waqtiga ka bartay waa ka badan, laakiin maan gaadhin heer maxaa la yidhahdaa waayarinada lagu tilmaamayn ama wax laga samayn karaa ama. Laakiin maxaa la yidhahdaa markaan ka hadlayno dadka noocaas, waa run way jiraan dad caqabado badan sheegta jira, laakiin aan hal mid un baan ogahay, qofkan hadday ka go'an tahay inuu meel gaadho uu gaadhaya, intay doontaa ku qaadato dhib ku doonaha kala kulmo, laakiin muhiimadda horta waa go'aankaaga. Ta Ilaahayna waa halkeeda, marka Ilaahay talasaata adu go'aankaaga inaad sheegaan samayso,
waad samayn karaysaa. Laakiin haddaad doonaysa inaad raadiso qiil, imika tusaale waxaa ladhaha Yurubiyaanka, waxaa ladhaha waxaa ladhan Afrikaanku, waxaa niyad jibiyo ladhan waaga berigiisa. Habeenkii markuu sii seexanay ladhan qofka Afrikaanku wuxuu ku seexdaa 300 oo qorshe kala duwan. Subax taa samee, halkaa tag, halkan mar, sidan yeel. Subaxii mar lama ku waagu beri un boorna yonyo. Waagu beri ha, okay, halkaas tigisaa. Niyo bas ma haystay iska daa. Maya u haystaa bas. Niyo maanta cayadaa kulul iska jog. Maya cayadaa ma jirtaa waa hadha. Niyo doyl baa dhacaysa maanta iska daa. Qiil raadis, in un si uu sii jiifo. Dee taasna way kuma wadaysa ilaa iyo maalinba maalinba si maalin maalin kugu dhiibiyo akhirka. Shaygood waayaysa. Marka, dad baa jira badan oo ku oranaya caqabad baana haysataa cidina ma caawiso. Horta dee Soomaalidu sideedaba ama dadka bulshada dabeecadda aadamuhu ku abuuriyo waxa weeyaan qof wax haysta wax ugu daraan. Hadana adigu wax la yimid cidna waxba kugu darameyso. Dad faran maran meesha la timaado gacan maran cidina waxba ku siimeyso. Laakiin marka adigu wax la timaado tiraahdo warni maan yahow dad yahow dee sanaanahay waxa laygu daro waa arrin. Marka anigu go'aan sujeedin waxay horta in qof markuu isku go'aan gaaro oo naftiisana ku kalsoonaado. Oo aan u dhageysan hadalka bulshada kale iyo markaan kuleeyahay aan u dhageysan yacni dhalilaha kaga imanaya waxaan ma samayn kartid san ma yeeli kartid kan ma noqon kartid aan u dhageysan naftiisa ku kalsoonaado go'aanna ku gaadho ilaahna u tala saarto wixii intaa ka dambay markaa uu imanaysaa xalku ama qofa ku caawiyo ama labaha ku caawiyaan ama tobanaha ku caawiyaan ama aakhirka waxaan doontaa lagu soo kala barto lagu maxaan ku qabanaa way aad iyo aad baad u mahadsan tahay Yunis daawadayaal intaasi waxaan ku soo gabagabeynaynaa barnaamijka Hanaqaad oo todobaadkan uu marti inoogu ahaa Yunis Cabdiraxmaan Jaamac oo dabcan ah wiil dhalinyaro ah oo reer Hargeysa oo aragana faka isla markaana waxbarashada ka gaaray ilaa heer jaamacadeed sidoo kalena bilaabay goobo kala duwan oo dabcan uu ka shaqeeyay. Todobaadkan barnaamijka intaas ayaan ku soo gabagabeynaynaa waxaa dhanka kamaradda ku sugnaa Sayid Buraale dhinaca farsamadana Cabdirasaaq Cismaan. Inta aynu barnaamijkan ka kuxiga ku rugmi doono haddii Allaah u dalo ogolaado waxaan idinku dhaafaynaa sidaas iyo wacna wanaagsan.